in aan marka qof bini'aadan hay'ad dawladeed ka cawdo aan markiiba qofka la sariiran oo la odhan adaan ku xidhaynaayo la fahmo in laydinka caban karo wax laydinka sheegi karo laydin dhaliili karo laydinku yimid mudaharaadi waxa caado noqotay askariga booliska haday qof shacab ay isku dhacaan inta booliska wada dhinac taagan in mar gacanta wada saaraan ma garanay sharcigaasi meel ay ka keeneen xubno ka tirsan ururka qareenada Soomaaliland gaar ahaan kuwooda ugu caansan waxay si weyn uga hadleen isla markaana ka qeyliyeena hadalkii ka soo yeeray ciidanka biliska Soomaaliland kaasi oo daarana jawaabta hooda Grace oo ka tirsan warbaahinta Soomaaliland oo jirdil loogu geystay saldhiga quraac dheer iyada iyo hooyadeeda waxa ay garyaqaan guule darfac iyo Mandela ay si cad u dul istaageen xeerka iyo sidoo kale jawaabtaasi waxa ay tahay iyo sharciyana dhibanaha wariyahooda garays iyo hooyadeed ay xaqa waxa ay u lahaayeen wala kuwan iyagoo tilmaamaya waxaan halka maanta isugu nimay u joognaa xafiiska ururka qareenada inuu la joogo xogihii gudoorka qareenada arinka la xiriira cabasho ka timid saldhiga quraac dheer runtii muddo ayaa qareenada Soomaaliland arrimaha indhaydeenay inuu doonayo inuu xogteeda ogaadaan oo aan hore ugu digdigin ka hadalkeeda maadaama aan ogsoonahay in booliisku na shaqahayo dadweynaha ay booliisku in mararka qaar ka isku hor iman karaan balan ogaano in khalad dhacay in kale ayaan runtii u sugeynay intaas oo dhan markii aan runtii baarnay waxa noo soo baxday in wixii ku dhacay hooda garaysay iyo hooyadeedu u baahan tahay baaritaan madax bannaan in lagu sameeyo oo cid ka hadli kartay go'aanka gaari kartaa inaan ahayn booliiska laga cabriyay waa hadalka booliisku jeediyaan waa in hadal qancin kara dadweynaha maadaama uu yahay cidii laga cabanayay cidii laga cabanayay iyadu inaanay oran karin anaga baadhnay oo kolka waxeeda ma lihiin marka waxaan ku soo jeedinay in la sameeyo guddi madax bannaan oo dad muxtarim oo reer Soomaaliland ku jiraan oo aqoon booliis iyo aqoon sharci leh oo arrinka ka gungaara waxaan saa u soo jeedinayaa laba sababood oo muhiim ah marka koowaad anagu qareenaan nahay oo ka qareenada qareenada boqolaal qof baa ka tirsan haddana maanta ma garanayno meel aan u diro hooda oo ku odhan karo wadada sharci baa la maraayo oo booliiska lagaga cawdaayo soo marma jirto waa ay waogeydeen xeerkii booliiska ee muddo 10 sano laga soo shaqeynayay qodobadii shacabka ilaalinayay ee guddida madax bannaan cabashada lagu sameynayo waa laga saaray tii waxay keentay markaa inaan sirkaalka booliiska meel looga caban karaa shaqo haya booliisku dadka uu ku geefi karaa isagana waa lagu geefi karaa waxa muhiim ah in la helo meel ka madax bannaan booliisku loo tagi karo laakiin maanta waxa la leeyahay dad booliiska cabatiis la booliisku in baad u tagaysa taasina meel adduunka kama dhacdo qofkii dhibta laga sheeginayay in isaga la yiraahdo ayaa gartan qaadi kara oo waxna ku xukumi kara waxna ka xukumi kara taas baa keenaysa kulka inay dadku warbaahinta soo istaagaan oo ka qeyliya marka saddex masalo waaweyn baan soo jeedinay marka koowaad arrinka hooda garaysi hooyadeed in guddi madax bannaan loo saaro arrinka ka gungaara oo ku laba in dib u habeyn booliiska lagu sameeyo sal iyo baar oo saddex masalo waaweyn wax laga bedelo waa in laga bedelo qaabka booliiska loo shaqaaleysiyo si dadka booliiska loo qoreeyaa inuu noqdaan dad ixtiraamka iyo akhlaaqda iyo dadnimada yaqaano dadka ixtiraama laba in la sameeyo meel booliiska laga caban karo oo ka madax bannaan booliiska oo dadweynaha booliiska wax ka tisanaya u tagi karaan kolka hadii guddoonahaasi waxay sheegayaan sax yihiin ay qaato hadii laga gardareeyo booliiskana yiraahdo waa laga gardareeyaa halaga tago ta saddexaadna waxa weeye booliisku lagu socodiyo maxkamadaha madaniga oo maxkamadaha militariga laga daayo waayo hadii maxkamadaha militariga loo daayo waxa noqonaysa booliisku inuu shaqeeyo sidii militariga booliiska military ma aha dad ay la macaamilaya runtii waxa aad iyo aad looga xumaado in qof adeeg booliiska soo doontay saligada booliisku inay fahmaan in adeeg bixiyaal yihiin aan cusbitaalka waxba ka duwanayn qofka bini'aadamka reer Soomaaliya cadaalad buu ka soo doonanayaa adeeg amni qofkii ka soo doonanaya adeeg amni in lagu qabsado oo rabshadi ka dhacdo gaariga meesha dhigatay baa khaldanayd ma ahayn booliiska shaqadooda ay tahay inay dadka gawaarida halka dhiganayaan inay meel u diyaariyaan iyagay tahay dadka u yimaada biyaha cabaan iyo meel ay fadhiistaan oo nadiif oo wanaagsan inay helaan inay isu qaataan oo isu fahmaan inay adeeg bixiyaal yihiin iyo jeelal dadku ku xirxiran yihiin oo dhib leh inaanay u arag booliiska anagu hadda unay qareenada dad xuquusaanka muddo dheer baan ku ololinay waa ogeydiin hadda muddo ku dhow laba sanaba waan ka aamusnay sababtu maxay tahay waxaanu u qaadanay maadaama hogaan cusub yimi fursad la siiyo wax ku bedeli karo oo aan markaaba maagtay lagu qaylqaylin laakiin cabashooyinkeenu haynin lasoo gaadhay waxba iskamay bedelin kuwii horeanu haynin hooda garays keligeedna maaha iyadoo qof saxaafada taqaano hadli kartay hay-ada dadaan hadli karin cabashadooduna soo gaadhaana oo badanina way jiraan marka waxaan ku codsanaynaa hoggaanka booliiska iyo madaxtooyada oo shaqadeeda koowaad tahay in institutionkan isbeddel lagu sameeyo isbeddelka marka lagu sameeyo anagu dad hal yeeriyo dad hala baxsado ma lihiin institutka hay-ad ahaan way wax laga bedelaa in aan marka qof bini'aadan hay-ad dawladeed ka cawdo aan markiiba qofka la sariiran oo la odhan adaan ku xidhaynaayo la fahmo in laydinka caban karo wax laydinka sheegi karo laydin dhaliili karo laydinku yimid mudaharaadi waxaanu halkan maanteeda ku yeednay inaanu ka hadalno halkan oo ah xafiiskii ururka qareenada Soomaaliland ee Soola inaanu ka hadalno dhacdadii hooda Grace iyo hooyada Suleexa runtii dhacdadaasi muddo aanu ka aamusnayn ururka qareenadu ka aamusnaayeen wax kale lagamaanaan aamusnayn waxa aanu jaalis marka hore siinaynay madaxda booliska iyo qaabkay uga hadashaynaan sugaynay waxaa kaloo anigu aanu ku howlanayn ururka qareenadu waa garsoorayaal oo kale
إن أنا مرك هرد عدد ده سقط تدر وصوب بعدنا هبه صدحات كي هو ده غريس كوري كانوا كوبا وكان يهو يدد رنتي صورها مرك لقيه ما دو كوا وتشي كده كوي الله وحيقونا كعروس وقف كستكنا حياة نبر هذا يهو هو يدد كوي الله وحكلا يقنا لقينا حياة وقف كستوا أركا ولكن عدين تي ده أنا كهينا نبر هذا قرصون يشيلك كوي الله هو يدد وقف وياه كعنتك خروم بقالي كرتون arintaasi taariska aan booliska seenay waxa uu noqday dhacdadii aad dhamaantii wada taagnideen ee booliskiin ayagu isu garnaqaan inoona soo jawaabaan wili bay noogu daraan inay ino hanjibaan waxaanu leenahay ka urur qareen ahaan dhacdadaasi sidee u dhacday aad iyo aad baan uga xunnahay waanan u cambaareynayna boolisku waa booliskeenni waxay tahay inay boolisku fahmaan shaqada ay hayaan إن عدة وهي أنا يتهي موادينها، شقذا لجرب أنا يتهي إن النقطة شقه فن، ما هين اللي يراهذا لحن تعبين كيلو تاجيني وحلاج ما شكره حاشا، أنا قب وقف كشعب كها، عشر بحياها أي كتشرين بانها، وحن مركها تهي إن ده على سيبوليسكو، فلك هسي ما أنتي لو تدعي، إن عد الله لعد كدم بيسي، وحن كورهان كباقينا، إن عد الله لعد كدم بيسي. mas'uuliyadeeda lagu qaado oo cadaaladda loo horgeeyo marka intaas laga yimaado anagu qareenahan maalin walba deewaan la macaamilayna booliski maalin walba maxkamadii baan isku imanna shacabka Soomaaliland waa kamarag waxa caado noqotay askariga booliska haday qof shacab isku dhacaan inta booliska wada dhinac taagin marka cad wada saaraan ma garanay sharciyasi meel ay ka keenan waa sharci darro aad weyn qofka shacaba laba qof oo shacab ayaan sharci go'aan bayna cid isku tagaan